guddigu wax uu ka shaqeeyaa sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Bardaale. Sidaa ugu socotaan, dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddigu waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa 18 qofood ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaadaa kulan joogto ah oo ka dhaca hoteelka Kenshamo. Ujeedadana waxay tahay in howlaha soconaya ee gargaarka si fiican loo agaasimo lana dardargeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidii aad baaqa ku dhegaysateen, waxaan u baaqaynaa inay gurmadkaas uga qayb qaataan si aad iyo aad mataqaana facaal u ah oo doogsinimo leh. Insha allahu tacala, guddigu wuxuu ballan qaadayaa in gurmadka iyo gargaarka ay bixinayaan dadka Soomaaliyeed oo isugu jira qeybihiisa kala duwan ee bulshada aan u gaarsiin doono dadkaasi loogu talagalay sida mataqaana ugu haboon uguna ammaanada badan. Marka insha allah, inuu ilaahay noo yasira ayaan rajeynaynaa. Ha loo gurmado walaalka u gargaar wixii la qaybiyana si wanaagsana loo qaybsay, wixii dambe oo socdana si wanaagsana loo qaybinaya. Wabillaahi taufiiq.